asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi goor dhoweyd shil tareen oo ka dhacay waqooyiga dalka griiga ayaa waxaa ku dhintay in ka badan lix iyo soddon qof tareenka ayaa la sheegay inuu waday dad ka badan saddex boqol iyo konton ilaa iyo haatan la raadinayo dadyowgaas iyo meela jaaniya cirib dhigan waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda dhimashadu inay intaa ka badato madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan ayaa noqday mid ka mid a hogaamiyeyaashii ugu horreeyay ee la soo xiriira dalka griiga kana tacsiyideeyay arinta madaxweyne erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay haweeneyda madaxweynaha dalka ka ah iyo weliba ra-iisul wasaaraheeda waxaana uu sheegay isagoo ku hadlaya magaca dadka turkida ah iyo dowladdoodaba inay ka xun yihiin dhibaatadaas <muchas> oo gaartay waxa uu sheegay erdogan inuu u rajeynayo dadyogii ku dhaawacmay inay deg deg u caafimaadaan sidoo kalena waxa uu ugu baaqay dowladda haddiiba ay wax caawinaada dalkiisa uga baahato inuu diyaaru leeyahay bishii la soo dhaafay daawada yaal waxay noo muuqatay xiriirkii griigga iyo turkigu inuu xoogaa soo wanaagsanaanayo dowladda griigga ayaa waxay ahayd mid ka mid a dowladihii ugu horreeyay ee ka jawaaba dhulgariirkii ka dhacay dalka turkiga maalinimada maantana madaxweynaha dalka turkigu waxa uula qaybsaday dadka griigga ah dhibaatadaas soo gaartay erdogan waxa uu sheegay madaxda griigga inuu hiiliyo hooba la garab taagan yahay haddii ay u baahdaan kooxaha badbaadadana uu usoo diraya inkastoo dalkiisaba weli ay ka socoto baaritaankii la baarayay dadyogii ku wax noqday dhulgariirkii dhawaanta ka dhacay daawadayaal dowladda griiga ayaa waxay ka mid ahay dowladdihi ugu horreeya ka jawaabay dhibaatadu markii ay ka dhacday dalalka suuriya iyo turkiga xiligaa dowladda griigu waxay u dirtay dalka turkiga kooxaha badbaadada sidoo kale waxaa safar deg dega ku tegey wasiirka arrimaha dibadda dalka griig oo la kulmay dhigiisa turkiga mafladkafsalaguu xilligaa wasiirka griigga waxa uu sheegay saaxiibka rasmiga ah inuu yahay saaxiibka ku cawiyo waqhtigaaad dhiban tahay waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay iska ilaawaan colaaddii u dhexaysay xiliyada noocan oo kale ana ay waajib tahay inay midoobaan xilli dambena dowladda griiggu waxay abaabushay deeqaad u badnayd una badnayd dawooyin sidoo kale dowladda griiggu waxay ahayd dowladihii ka midka ahaa ee la gaaray dadyoogii gurya la-aanta noqday teendhooyin ay gabaad ka dhigtaan dowladaha ayaa waxaa lagu yaqaanaa daawadayaal markay dhibaatooyinkanoo kala dhacaan inay noqdaan kuwo isu soo dhawaada inagoo mar walba adduunka u rajaynaynaa diblomaasiyadu inay noqoto tan guulaysataa dagaalkuna aanu ahayn mid wax lagu xaliyo kooxaha waxbadbaadiya griigga ayaa waxaa la arkayay xilli ay badbaadinayeen gabar yar oo turkiga ahayd oo lagu magacaabi jiray faaduma da-deeduna ahayd toddoba jir faaduma ayaa haata nool telefishanada griigga iyo adduunka oo dhanna waxaa loo soo bandhigay xilliga kooxihii badbaadada ka socday dalka griigga oo badbaadinaya gabadhaa yar waxyaabahaasoodhammina waxay noqdaan daawada yaal kuwo isu soo dhoweeya dowladaha haatana madaxweyne erdogan isagoo arrintaa ka jawaabaya waxa uu u ballan qaaday griiga inuu caawinayo haddiiba ay u baahdaan